waxaan leeyahay wasiirka de kolley de diintii waad garanaysaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad si saxa oo sida kitaabka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku cad inaad wasaaraddii ila waa wasaarad diimeede inaad aad u hagto ayaa lagaga baahan yahay. Guddoomiyaha gobolka Maroodi jeex xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cid maxamed aadan ayaa ka hadlay xaaladda dalka, sidoo kalena waxa uu fariin u diray wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliland isagoo arrimahaasi ka hadlaya. waxa uu yidhi dhammaan muslimiinta dunida ku nool oo dhan ciid mubaarig, gaar ahaan shacbiga Soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig. ciidda ciiddeedana ilaahay nagu gaadhsiiyo inagoo nabad qabna iyo bashbash iyo barwaaqo. ruhaantii xaaladda dalku markan hoos u yar daadego, dalku de kolley nabadgelyadiisu iyo way fiican tahay iyo amnigiisu alxamdulilaah. ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyada iyo amniga inagu wado. ruhaantii de kolley xaalad dalka ka jirta xaalad abaareed, ilaahay waxaan ka baryayna inuu abaarta inaga soo jabiyo. dee waxaa kaloo jira xaalad dhaqaale xumo iyo sixir barar. marka dhammaan shacbiga Soomaaliland dhammaantood way dareemayaan abaaraha iyo sixir bararka iyo runtii waxyaabaha duruufahoodii ku xeeran ee maanta jira. waxaanan leenay insha allahu tacaala haddii ilaahay idhaahdo waynu ka bixi doonaa. marka intaa dhaafo waxaa kaloo raacin lahaa kolley xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddu oo kuwii maalintii dhowey tala kulmay, taasna insha allahu tacaala markay idina dhaafto salaasada insha allah kulanka dhici doona. waxaan isleeyahay insha allahu tacaala haddii ilaahay idhaahdo khilaafkii siyaasadeed ee dalka xaaladda adag gaadhsiiyey, waxaan isleeyahay uu soo gabagaboobi insha allah. waxaanan rajaynaynaa insha allahu dhammaan salaadiinta iyo qolada guurtida ku jirta hawsha in insha allahu xisbiyada iyo xukuumadda aan loo kala bixin. wasiirka awqaafta ee Soomaaliland runtii iyadoo xukuumaddan kulmiye intii imaka ay jirtay carqalado badan oo ay nala kulmeen xagga covidkii iyo rabdaantii dhaweyd oo ma garanaysaa xilligii loogu talagalay amba ay bishu bilatay waqti hal maalin ina dhaafiyeen, iyo tan kaloo xajkii maanta iyaduna carqalad ku yimi. waxaan leeyahay wasiirka de kolley diintii waad garanaysaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad si saxa oo sida kitaabka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku cad inaad wasaaraddii ila waa wasaarad diimeede inaad aad u hagto ayaa lagaga baahan yahay, ood ka ilaaliso wixii hoose ah de loo kala inaad ka ilaaliso. arrinku wasaaraddan haysa waa wasaaraddii diinta awqaafta ee Soomaaliland, mas-uuliyaddeedii ammaana ayaad haysaa iyo arrin diimeed ummaddanna waxaad u qaabilsan tahay inaad diintooda aad u ilaaliso. marka adiguna ka ilaali siyaasad iyo hebelba waxaa yidhi wixii saxa xukuumadda iyo madaxweynahaba u sheeg. dadka kale meelaha kaad hadlayna waxaan leeyahay culummadana ha laga xishoodo, dadka xajee meelaha kale ka xajeyna iyagana waxaan leenahay sida maalmihii dhow la sheegay la qaar leeyihiin waa qarandumis. adeer qarandumis maahe, waxa weeyaan sida Jabuuti iyo Itoobiyaba looga dhoofo ayuunba uga dhoofeen, maadaama uu suurogal weyday xaggeeni inaynu matalan dee aynu fasaxno oo intii laynagu talagalay aynu dee qawadnay. haddana waxaan leeyahay runtii ha la soo dhoweeyo xujaajta, waayo haddayna habaaraan habaarkooda inaan kaba kici karinba. waxaan leeyahay wasiirka de kolley de diintii waad garanaysaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad si saxa oo sida kitaabka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku cad inaad wasaaraddii ila waa wasaarad diimeede inaad aad u hagto ayaa lagaga baahan yahay. ku soo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. qiimo dhimista maalinlaha ay ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo ba data ah. qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. qiimo dhimista ballaadhan ee billaha ah
كشبة صدح دولار أو هل سيدة جي بي أو داتا كشبة شن دولار أو هل شرية لباتن جي بي أو داتا كشبة تبان دولار أو هل شن يو كنتن جي بي أو داتا كشبة شن يو تبان دولار أو هل بقول يو صدن جي بي أو داتا كشبة لباتن دولار أو هل انترنت دان حددنين أدقو استعمال يمدى بالآ قراع دولار حدك سيدة شن أفرقيس أما الشلنكا حدك لبا لبا شن أفرقيس كفا إذا يسوقي مالي بيستا بالعراني كوسو ميساي شركة دا تلسوم تايوا تلسوم تايوا تلسوم.